dawladda Soomaaliya oo sheegtay in jaamacadaha dalka ay aan tayada waxbarasho lahayn in ruqsadda lagala laaban doono. Kusimaha ra'iisul wasaaraha oo sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta guul dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalku uu gaaro. Dagaal khasaare dhaliya oo magaalada Hoobiye ku dhex maray kooxo daroogo ku iibiya gudaha degmadaasi xilli dadka magaalada ay qeyladhaan ka muujinayaan amniga faraha ka sii baxaya. ciidamada dowladda oo saaka weerar ku qaaday deegaanka iyo aqbari weyne ee shabeellada hoose oo shabaab fariisin weyn ay ku lahaayeen. madaxweyne Dani oo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo waa ciidamada dembiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool iyo garsoorayaal kale. dhalinyarada taageerta kubadda cagta oo muddooyinkan si joogta ah u isticmaala aaladda kulan sports oo lacago lagu kala helo warbixin ayaan idinkaga haynaa. al-shabaab oo miinooyin badan ku aasay deegaano hoostaga degmada ceelbuur iyo ciidamada militariga soomaaliya oo halkaasi ku wajahan. muhaajiriintii ugu badnaa oo laga soo badbaadiyey badda mediterranean-ka iyo cudurka covid 19 oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad sare ugu kacay gudahan caalamka. aan ku bilownay dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in jaamacadaha dalka ee aan tayada waxbarasho lahayn ruqsadda lagala laaban doono. wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa hadalkan sheegay isaga oo sidoo kale shaaciyey in dhowaan wasaaraddiisu ay ku dhawaaqi doonto natiijada imtixaanka dugsiyada sare. yuunis duran cali ayaa faahfaahinaya. cabdulaahi goodax barre sii hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la dhisay guddiga tacliinta sare oo qiimeyn ku sameyn doona jaamacadaha faraha badan ee dalka ka jira. waxa uu sheegay dhammaadka sanadkan guddigan ay soo saari doonaan tirada jaamacadaha dalka ka howlgeli kara si loo baabiiyo jaamacadaha badan ee ka jira dalka, gaar ahaan muqdisho oo inta badan ay ku yaalaan iyo kuwa aan ka shaqayn karin. waxa uu tilmaamay wasiirka in jaamacadaha loo ogolaan doono inay dalka ka howlgalaan iyaga laftigooda baaris lagu sameyn doono si ardayga u helo waxbarasho dhammaystiran. dhinaca tacliinta sare waxaan suuragelinay in muxuu ahaa la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan ee iyagu ogolaaday in la qiimeeyo si ardaga loo hubiyo loo difaaco inuu helo waxbarasho taya leh ee aan muxuu ahaa jaamacado badan oo ishugan meesha ay uga baxaan. guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono iyo jaamacadaha aan kula tali doonno ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. taas oo runtii xawli xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii eebba idmo muxuu ahaa inta ka horeyso muxuu ahaa sanadka dhammaadkiisa. waa shaqo joogta oo meesha aan ku ekaan doonin. jaamacad walbo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. waxaa la hubin doonaa guddigaasu xil saaran yihiin in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macalimiinta rasmigeed ma haystaan, laabki saxa ma haystaan, muxuu ahaa manhajki saxa aha ma haystaan, waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardaga meesha uu tagayo waqtiga qaaliga uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto waqtiga ardaga. geesta kale wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda ay soo dhejin doonaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. in sitimaankan soo socdaba gudihiis weliba maalmihiisa hore aan shaacinno muxuu ahaa natiijada. wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa maalmihii dambe kordhisay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka. yuunis duraan cali aad buu u mahadsan yahay. kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta warbixin ku saabsan xaaladda dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha ee dalka waxa uu ka dhageystay wasiirada ku shaqada leh iyo khubaro dhaqaale. mahdi maxamed guuleed siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay inay si aada uga shaqaynayaan xoojinta dhaqaalaha iyo horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka iyo dowlad wanaagga, isaga oo intaasi ku daray inay ka go'an tahay xaqiijinta guul dhaqaale iyo maaliyadeed ee uu dalku gaaro. markana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka waxaa ku soo badanayay dhallinyarada taageerta kubadda cagta
استعمال يا آلات دليرادو كلن إسبورتيس أو أبليكيشن لعجلة دكتو كديبنا لغو سادليو نتيجة يكون دمانة يعني عيارها كبد عقد وقتها ذا سعودة دلني يرادا أي قاركود لعجوكو هلا أديكن هلك قوة كلنا خسارة كلا كل من أديكن أيان الله استعمال حبس ذا خمارك أو كلا على علم سلاد أي وربح أنت وركن سوجي دنيا لا كل ما بيجي كشيء واقع صار الله سبحانه وتعالى إنك سلوسك بدنيا دنا فائدة ما كاكيليش ويجي دم بواحد ذلك كسو بدنيا دلني رضا أتك أستعمى شا أبليكيشن ككلن إسبورتس أو أه برنامج قمرة أو دلني رضا إلى عقتو ذا كل كتان كواس أو أي كسا ذاليان عيارها كل دوان إلا قع عيار عالم ك ذاتك استعمال أبليكيشن كنكمكم دلني رضا أو كلية ee waxa sidoo kale jira dadyo kale oo waqtigooda kulmiya oo sidoo kale ka raadinaya faa'iido uga soo xarota ciyaaraha ay saadaaliyaan inkastoo faa'iidada iyo qasaaraha ay halkeeda tahay haddana waxa ay isticmaalayaan ayaa ah sharad ama qamaar ku xiran guul iyo guul darro intaba horyaalada Ingiriiska, Talyaani, Spain, German, France iyo horyaalada kale ee laga ciyaaro caalamka ayaa kamid ah kuwa ay saadaaliyaan dadka isticmaala applicationkan waakan mid kamida dadka isticmaala oo ka warbixinaya barnaamijkan kun sportis ay aragna saadaalisid oo lacag ku heshid ee barnaamijkan waxa waa barnaamij ah kun ka awada dhilaayo kale saadaali marka sharciyan waxa uu leedahay ee hal kun kirim saadaalin kartid laba kun oo qabana saddex kun oo qabana kun ka saadaalisid ku xiran tada shan kun saadaalisid haddii kun kamida baraja ay gashid la kun kamida baraja gashid waa qasaarta loo soo baxayso inka salaasiga badan yahay dana faa'iido marka ka helaysid aad u badan balcada waa hele hatta winta iyo loosta ku soo qalqoraan naadiga ku badisay naadiga kale ku soo qalqoraan hadda dib si raacina wasaxdii noqonay walaal dhigto waxa waa $100 ilaa $900 badan arinta kale ee xusida mudan ayaa ah in dadka isticmaala applicationkan ay san aqoon shakhsiyaadka maamula barnaamijkan iyo waliba halka ay ku yaalaan xarumahooda laakiin qof walba oo applicationkan isticmaasha ayaa u bareeray qasaaro ama faa'iido intaba saadaam nur shire iyo abdi fitaah miricigal ayaa ah dhalinyaro qasaaro iyo faa'iido kala kulmay inta ay ku jireen isticmaalka applicationkan een horta applicationkan oo lahayd mahaykul sports ee aniga aad dhahay maxay mana la yiraahdaanahay wuxuu yahay faa'iido badan een maalin maalin halyaa baadan soo raheesto waxa sameeynaa nuska sax dhignay maxuu ahaay saalinta ayarta dhignay dariga too macna dad faa'iido wax laga yaabaa inaa $2 $3 kaasho $3 mooto ku raaci kartaa magaalada ku mari kartaa ana maanta u fiicnaa dad ku faa'iido xad maalin anoo haysto maxuu ahaay $1 $1 wax ii goonin waxa saalay maxuu ahaay ciyaar Barcelona team kale team Barcelona ay bixisay waxa ay $6 ahaay $6 waxa ay qabsaday ugu qabsaday adigu garaadna wax badan isticmaalaga saaxib isticmaalaya laba bilood aan isticmaalaya waxa biloodna faa'iido iyo qasaareeda dil lagu fiiriyo in ay faa'iido badan taabnaa badan taa imsanah tii isticmaalaysa faa'iido ugu badan oo lacag ahaan oo hal markaa soo xirto waxa hosta maalna isticmaal waxa ay gashay maxaa $6 maxaa ay aragtay waxa ka faa'iiday $16 ka faa'iiday $10 faa'iido u helay nusoor aragtay nusoor ka saaxib ku helay $150 tan waxa sameeyay $16 suuxuta aan isku xirtay mar isku xirtay $150 ka helay een waxa kala ku soo hartay ani ahaan tiimka ka soo hadlo faa'iidooyinka ku istaqo qaba oo dadka bitiga la noo ku jira aaminsanahay oo ilaa $100 la ka qaata aaminsanahay oo ku faashaalo ku raaxaysto nolosheeda marka waxa ku xirantaa nayaasha doortay ku xirantaa lacagta ku qaadanaysa lacagta u badan oo hal mar ka helay $150 oo ku helay qaarkood dadka isticmaala applicationkan haba u badnaadaan dhalinyarada ayaa ah kuwa ku baraarugsan in qamaarka uu xaraan yahay iyaga oo ku sheegaya in ay ku qanacsan yihiin faa'iido iyo khasaare wixii ka soo baxa culimada Soomaaliyeed ayaa ka digtay isticmaalka barnaamijkan qamaarka ah waxayna sheegeen in aysan faa'iido ku jirin wax walba oo ka soo xarooda dagaal khasaare dhaliya ayaa magaalada Hoobiye ku dhaxmaray kooxad darawo ku iibiya gudaha degmadaasi xilli dadka magaalada ay qeyladaan ka muujinayaan amniga oo faraha ka sii baxaya Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay halka kuwa kale ay ku dhaawacmeen kadib markii iskuramad ka dhashay daroogo la isticmaalayay oo ka dhacay gudaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug dagaalkan ayaa yimid kadib markii koox daroogada isticmaalaysay ay kuwa kale ka dalbadeen in laga ibiyo isla markaasna ay ka biidideen taasoo keentay bilowga dagaalkan kooxda ku dhaxmaray gudaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug Ali Aadan Cabdulla Cali Dheer oo qayb ka ah waxgaradka ku nool magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug oo la hadlay radio kulmay waxa uu sheegay in hal qof uu dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay isla markaasna hal dhacay caafimaad lagu dabiibayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in kooxda ka dambeeyay dalkaas ay u fakadeen duuleedka magaalada halkaas oo hadal sheegay in ku raajugan ciidamada ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug waxa uu sheegay magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug ay ku soo badanayeen dadka ganacsada darawada isla markaasna amaanka magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug u yahay mid faraha ka sii baxaya
maamulka galmudug ayuu ka dalbaday inay ka qabtaan dhibaatadan ay wajahaysaa magaalada Hoobe ee gobolka Mudug isla markaana ay keenan dadka ka gacansada darawada kuna soo badanay gudaha magaalada Hoobe ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in galmudug ciidamo ilaaliya amniga magaalada Hoobe ee gobolka Mudug ay sanqeen gudaha magaaladaas isla markaana ay keentay in magaaladaas ay ku soo batan dadka ee isticmaala darawada iyo kuwa ka gacansada oo dhibaato xoogan ku haya gudaha magaalada Hoobe ee gobolka Mudug dadkii gaalkacyo iyo ka soo cararay wixii daqaadadka isticmaalkooda ka soo cararay gaalkacyo iyo qoryaha iyo wax ku aadi jiray qaarkooda loo yimid waxna fulina joogaan sandhig yar waxaa jooga 20 joogto 20 waa xam qaban kara shacabka kale weeye wax laga heebeysanayo maaha dad deegaana daba jeexiyo kuwa wataa daroogada iyo balaayada gada iyo dadka ka xoog badan jooga carrada marka amniga u baahan tahay sida galmiyoogta laamiga waxa uu gashay carrada hawl galo hobyo waa masaxaaniye dibaato kama jiro isbaarag ma ooliyo dibaato kama jiro dadkii ma la rabi karo faray kaan bixin laakiin waxa weeye waa dhibaato jirta maalin walbana waa noo soo badanaya magaalada Hoobe ee gobolka Mudug waxaa maamul la soo dhaafay ku soo badanaya dad dilal iyo sidoo kale dhibaato kale wada kuwaas oo dadka deegaanka iyo maamulka deegaankaas ay sheegeen dhibaato xoogan ay ku hayaan isla markaana dadka halkaas gaar ay yihiin dadka dilalka iyo dhibaatooyinka kale doon ka geysanayay magaalada Galkacyo iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Galmudug isla markaana halkaas hadda u gaaray in ay ku gunaansadaan Xasan Axmed Maxamed Reed kulmi azad ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa saaka weerar ku qaaday deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo fariisin weyn ay ku lahaayeen kooxda Shabaab. Dagaal halkaas ka dhacay oo kooban kadib ciidamada dawladda ayaa lagu soo warramay inay dib ugu soo laabteen. Cabdi Fataax Cali Umar ayaa Shabeellaha Hoose ka soo warramay. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada u dhaxaya Yaqbari Weyne iyo degmada Leego ay ka jireen dhaqaaqyo ciidan ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaki waabarigi waxa ciidamo ka tirsan kuwa degmada Leego iyo ciidamo military oo iskaashanaya waxa ay hawlgal ka sameeyeen deegaanka Yaqbari Weyne halkaas oo ay fariisin ku laayeen Al-Shabaab. Hawlgalkaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay iskahorimaad kooban oo dhexmaray labada dhinac waxana intaa kadib la sheegay in ay dib isugu soo laabteen ciidamadii halkaas gaaray. Taliyaha howlgelinta degmada Leego haatan fariisinkoodu uu yahay deegaanka Jirekabeereg Xasan Daawud ayaa ka yeenan u sheegay in ay howlgalkaas uu ahaa howlgal markaasi ay qorsheeyeen uuna ahaa mid markaasi dhabaxar u ah qabashada degmada Leego oo maalmihii dambe bay halkaas ay ka wadeen. Degmada Leego maanta ayaan gaarnay aan ku raadaa meesha la yiraahdo degmada Yaqbari Weyne. Howlgallo ayaan fulinay, howlgalladaasoo aad u ballaaran. Saakii howlgalkaas aan u baxnay waa iskaga soo laabanay meeshii, haddana waxaan joognaa fariisadadii aan lahayn annagoo ciidankayna dad badan waa nimid wax dhaqdhaqaaqo hadda macnaha meesha oo kooxda nabadgelyo dadka deegaanka Yaqbari Weyne oo ka yar in la xiriirtay ayaa sheegaya xilligan in xaaladu ay tahay mid degan isla markaana aysan ku sugnayn labada dhinac. Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal, shabakada wararka Kulmi, gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdullaahi Dina ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo weliba dembiyada culus ee gobollada Sool iyo Nugaal. Sidoo kale waxaa la magacaabay garsoorayaal kale. Cumar Maxamed Soomare ayaa faahfaahinaya warkan. War saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa si rasmi ah loogu soo magacaabay xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Magacaabistan ayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku sabeeyey kadib markii la tashi ula sameeyey saraakiisha ciidamada xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Talabadan ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay inay tahay kadib tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen ayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool. Xubnaha sidoo kale la magacaabay waxaa ka mid a gaashaanle sare Cabdullaahi Cabdi Shire oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Buu Hoole. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani
ayaa sidoo kale talaabadan magacaabista waxa uu ku sheegay inay tahay isbeddel la doonayo in lagu sameeyo xubnaha maxkamadda sare iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland. Xubnaha la soo magacaabay qaarkood ayaa ku cusub xilalkan, halka kuwii kale horay u hayay xilalkan qaarkood xilka laga qaaday. Markana haddaan eegno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada dhexe, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay aabe wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Shabeelle ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan maanta oo taariikhdu tahay 30/8 ee 2020 eedeysane aabe Maxamed Daayu baa la yiri aadan oo xalay abaara 9:30 webiga Shabeelle ku riday wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray marxuum Xasan Maxamed Daayo, isagoo ku noolaa degmada Jowhar ee Shabeellada dhexe. Eedeysanaha ayaa hadda booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inuu gacanta ku jiro, isla markaana ay ku hayaan saldhigga booliiska magaalada Jowhar, waxaana ay sheegeen booliisku in uu wajihi doono cadaaladda. Imikana galgaduud, Al-Shabaab ayaa miinooyin badan ku aasay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, iyadoo ciidamada milatariga Soomaaliyana ay halkaasi ku wajahan yihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidana ka wadaan deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado ayaa ka yeenan u sheegay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan tuulooyin iyo deegaanada ka agdhow degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miinooyin fara badan ku aaseen duleedka deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mid ka mid ah miinooyinka ay aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga uu haleelay, sida ay goob joogayaal u sheegeen ka yeenan. Cabsi badan ayaa maanta laga dareemayaa deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in halkaasi uu dagaal ku dhex mari karo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dagaalamay yaasha Al-Shabaab, iyadoona walaa xoogana laga muujiyey khatarta ka dhalan karta miinooyinka ay Al-Shabaab ku aaseen duleedka deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa horey u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatana ka talisa degmooyin ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka mid ah degmooyinkaasi degmada Xaradheere iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaa aad u kordhay maalmihii dambe dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19, waxaana iminka tirada ay maraysaa 25 milyan oo ruux caalamka oo dhan, sida ay ku waramayaan wararkii u dambeeyey. Dadka xanuunkan uu galaafta ayaa hadda sare u sii kacaya, waxaana weli kaalmaha hore ku jira wadamada Maraykanka, Braziil iyo wadanka Indiya. Waana tiro koobkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray maanta Axada. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay sheegaysaa inay gaarayaan dadka xanuunkan ka badbaaday 16.4 milyan oo qof. Hadalka waa dadka guud ahaan dunida uu dilayna cudurkan, waxa ay maraysaa in ka badan 842,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina ugu yaraan 400 oo muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyey badda Mediterranean-ka, sida ay xaqiijinayso hay-adda jumciyadda qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa tilaabo fiican in sibunaa ku tilmaamay badbaadinta muhaajiriintan, waxaana la sheegay in 49 ka mid a uu badbaadiyey markab laga leeyahay dowladda Ingiriiska. Muhaajiriinta ayaa weli si dhab aan loo shaacin dalalka ay kasoo kala jeedaan, waxaana bishan aynu ku jirno aad u kordhay tahriibayaasha ka baxaya xeebaha dalka Liibiya, kuwaas oo ku wajahan wadamada Yurub.